بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. ما أنت وحن جوجنا بضع اسمان جوجنا كارهان أما خليج عدن وحن آدي آد ولقى عدن هنا فرحة وحقوق عدن هنا جو معان ونبضون حقيقة مجال البصاص ومجال هويا بدت هنا وحي أطهي المهم أطهي نلاشة بلش آدي آد وبضن ورد بطلانه وحا صور نقطة أما موضع إففال آد إيا آد واناكسن بدا دبيعيقا وخيرات كبوحو بلشادو مانتا أو جمعاء وحا نيمي حيبت مغالا بوصاصو وحا نكو قادنا إن وقتي دلحيس ونمعوينك إلهي سبحانه وتعالى إن السيي وإي كمتهي بداس كلونكو كبوحو وعبرك بان وقتي كو قادنا إن sidoo kale waxaan xeebta nooga muuqda dadkii oo waqtiga jimcaha ku qaadanayo halka isugu yimi oo dabaalanaya walaam sacaan ay kuwa kalumays u baxayaan oo waqtiga fasaxa ah ka faa'iideysanayo halka nasasho ku qaadanaya waxay ifafaale wanaagsan u tahay oo qurux u tahay waxyaalaha aynu haysano oo dabiiciga ah oo ay ka mid tahay badda aadkii aadka u ballaaran oo wadamo badan oo adduunka ka mid ah aysan haysan dabcan Soomaaliya waxa weeye wadanka ugu xeebta dheer ee Afrika waxay xuduud la leedahay laba badood oo muhiim ah oo mid ay tahay gacanka cadan oo kaan hadda aan joogno ah iyo sidoo kale badweynta Hindiya oo ka mid ah badweynada adduunka ama badweynta saddexaad ee adduunka ugu weyn arrimahaas oo dhani waxaan ay u baahan yihiin marka in la sameeyo si fiican looga faa'iideysto in bulshada lagu jiheeyo dhinaca inay khayraadka dabiiciga ee badda ka faa'iideystaan kalluumaysiga sababtoo ah wax badan oo aan adduunka laga haysan baan haysanaa waxaan haysanaa khayraadka dabiiciga oo kala duwan ha noqdo xoolaha nool ha noqdo kalluunka iyo waxyaalaha badda laga helo ha noqdo macaadin tiro badan ha noqdo fooxa iyo beeyada oo booraha salka nooga muuqda ka baxaya maanta waxaan la socdaa Cali Dhoola yare oo waxa weeye safarkan rixlada ah qayb nagala ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa sharaf weyn ii ah inaan maanta safar dalxiis la qaato walaalkay gudoomiye maxamuud ismaaciil iyo aqoonyahan saciid maxamed weyrax wariyaha caanka cali dhoola yare runtii maanta waa maalin jimco ah oo inta badan bulshada magaalada booso ay dalxiis u soo tagto xeebta ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka uu na siiyey oo maanta ka muuqda waxaa ka mid ah nicmatul amni waad ogeydeen dagaalkii waagii dhowad ka dhacay magaalada booso dadku aad bay u dhibaatoodeen dagaal la filayo ma ahayn dadku qaybtood aad bay u qaxeen dhibaatooyin badan baa dhacay laakiin markii maamulkii puntland madaxweyne saciid cabdullaahi dani uu go'aamiyey in dagaalka uu istaago atraaftii labada dhinacna ay go'aansadeen inay dagaalka ay joojiyaan dadku magaaladii noloshii baa dib ugu soo laabatay waa tan la yiraahdo amnigu waa nicmo nicmadaas waxaa ogaan kartaa markii aad weydo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayad buu ku leeyahay falyacbuduu rabba hada albayt alladii at'amahum min juucin wa aamanahum min khawf nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiiyey ugu waaweyn ayay ka mid tahay nicmada amniga xagga kale haddaan ka fiirino ilaahay subxaanahu wa tacaala soomaaliya wuxuu siiyey waa waddan hodan ah badda ugu dheer oo soomaaliya badda ugu dheer oo afrika soomaaliya iskale marka nicmooyinka noocaas ah waa inaan ka faa'iidaysanaa doonta hadda aan saarannahay waa qaabab cusub oo looga faa'iidaysan karo maalgashiga baddaas oo dhallinyaro soomaaliyeed ay ganacsi halabuura ku samaysteen runtii waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda puntland iyo soomaaliyaba iyo maalgashiyaasha caalamkaba inay ka faa'iidaystaan xeebta aadka u quruxda badan oo maalgashi ay la yimaadaan sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay bangiyada iyo ganacsatada allah reer puntland iyo soomaaliyeedba waa fursad u bannaan inay ka faa'iidaystaan xeebtaas ay ka sameeyaan maxaa la yidhaahdaa meelo loo dalxiis tago iyadoo la ilaalinayo xaggii sharciga inay sameeyaan allah mustacaan huteelo casri ah meelo lagu nasto intuba diintu waa bannaysay qofku inuu nasashadiisa iyo xoogaa inuu nolosha wax uun uu ka qaato iyadoo sharciga la ilaalinayo marka aad baan ugu faraxsanahay akhyaartii ugu sharafta badnayd gobolka karkaar inaan maanta waqti la qaato
farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu dalxiis u nimaadnay xeebta magaalada Boosa Sadeeqa iyadoo nagu weheliya inaanu keeno oo marti noogu yahay magaalada saaxiibkay gudoomiye Maxamuud Ismaaciil iyo Cali oo ka mid ah khiyaarta magaalada isaguna nala soo dhaweeyay gudoomiyaha waxaanu mahadcelinaynaa saaxiibkay Cali Dhoola yare doorkiisa muhiimka runtii farxad bay noo tahay Boosaaso waxay dhacday cas bay dhacdaa waxay leedahay xeebtaas quruxda badan waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa dadka reer Puntland inay maal gashadaan in xeebta si dalkeena horumarkiisa iyo barwaaqadiisa uga qayb qaadato xeebtan waxay u baahan tahay investment in loo helo dadku ay maal gashadaan in hanti gashano si aynu ku yimaadaanin maal gashadayaal dibadda iyo kuwa gudaha ba inoo helo dagaaladii dhacay iyo murankii maalmihii dhaweeyd sida inoo soo kabanay baad dareemaysaa waxa dareemaysaa xadiga population ka magaalada ee maanta xeebta isugu yimid